maryaha hay'adda dekedaha Somaliland engineer Saciid Xasan Cabdillaahi ayaa maanta toobar dhinaca xirfada shaqada ah u soo xiray qayb ka mid ah shaqaalaha hay'adda dekedaha Somaliland ee Berbera toobarkani oo socday muddo 6 bilood ah ayaa kor loogu qaaday xirfada shaqada iyo shaqaalahan ay qabtaan siday u fududeyn lahaayeen shaqooyinkooda loo ogmaday shaqaalahan ayaa ka kala socday waxyaha kala duwan ee hay'adda dekedaha Somaliland gar ahaan kuwa Berbera shaqaalahan ayaa loo qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay xirfadahan lagu toobaray iyadoona lagu doonsiinayay shahaadooyin waxana munaasabadaasi loogu qabtay gudaha dekedda Berbera waxa iyaguna xidhitaanka toobarkan shahaadooyinka lagu gudoonsiinayay shaqaalahan ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Ahmed Maxamed Haashi gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo ku xigeenka maamulaha shirkadda DB Well ee dekedda Berbera maamusha Mr. Harrison Biris ugu horreyn xidhitaanka toobarkani waxaa ka hadlay faahfaahinta ka bixiyay faa'iidada xirfadan shaqaalaha lagu kobcinayay maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdillaahi iyo ku xigeenka maamulaha shirkadda DB Well Mr. Harrison Biris runtii waxa farxad weyn noo ah Somaliland Port Authority inuu ku soo kordhay isbeddel weyn oo ku yimi waqtigii uu taagnaa jiray markabku. Waan mahadcelinayaa dhammaan cid kasta ka qayb qaadatay hawsha iyada ah. Tiimku markay wada shaqeeyaan runtii waxa weeye guul soo wada hoytay Berbera Port. Isbeddel weynna uu socdaa dadka in training loo sameeyo, capacity building lagu sameeyo wax muhiim ah. Waxa kaloo muhiim ah communication-ka. In tiimanku ay communicate gareeyaan oo ay wada shaqeeyaan waxa weeyaan iyaduna mid aad iyo aad u muhiim ah runtii waan ka mahadcelinayaa sida wanaagsan ay u shaqeeyeen maantana aynu ka midnahay in ka horeyno dekedo badan oo caalamka ka mid ah xilliga uu markabku ku baxayo waxaana ka muuqata halkan oo aynu wada arkinay in record cusub la dhigay oo 13 mirir uu ku baxay markabkii u dambeeyay ee markabka ka mid ah yacni recordka waxaanan jecelay runtii in aynu sii wada wadno wada shaqeynta sidii programka loo hirgelin lahaa waa muhiim waxay u tahay ahmiyad weyn guud ahaan dekedda Berbera taasoo indhaha caalamka u soo jiiday dowladda Soomaaliland you know Mr. Governor Mr. Mayor and Saciid the Somaliland Port Authority for Kali project and lean horta kuma sentiin ka soo qayb galkiina maayirka iyo tiimka dhamaan tiimba project and lean faa'iidada uu business ka u leeyahay faa'iidada uu leeyahayna waxa weeyaan uun markasta oo maraakiibtu ay waqtiga ugu yar kaga baxaan dekedda extremely proud and about the you know the collaboration waqtiga ugu yar loogu shaqeeyo waa markasta oo dekedda Berbera faa'iideedu kor u kacayso ana waa inaynu waqtiga ugu yar ugu shaqeyno waqtiga ugu yarna aynu ku seel gareyno gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa isaguna soo dhaweeyay toobarkan iyo xirfada shaqaalahan la baray isagoo maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland ku tilmaamay masuul shaqadii loo igmaday dheeraad ku daray qarankuna u mahadiyay annaga ka maamul ahaan ka deegaan ahaan waxaan dareemaynaa isbeddelkan markaad wax badan u soo joogto oo laga soo bilaabo 1990-kii ilaa iyo maanta qofkii dhex taagnaa baa garanaya isbeddelkii heerku marayo marxalada badan buu soo martay maanta meeshii ugu wanaagsaneed baan taagannahay kumana ekaanana halkani wax la doonaya in hore laga sii socdo shalay halkan meel bannaan bay ahayd oo biyo fadhistaan maantana dekedda caalamka oo dhan soo jaleecayo ayaa maanta inooga dhisan oo weliba la sii wadayo waxaas oo dhan waxa hagaha u ahay waa maamulka wanaagsan aad baan u hambalyeynaynaa ugu mahadcelinaynaa maamulka dekedda s b i iyo d b o labadaba waxaa aad noo sii farxad gelinaysa wada shaqeynta iyo isku xirnaanta gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Ahmed Maxamed Haashi ayaa isaguna hambalyeeyay maamulka hay'adda dekedaha Somaliland talaabooyinka horumarka ah ay ku tallaabsadeen muddada kooban iyo weliba wada shaqeynta ay la leeyihiin shirkadda dekedda Berbera maamusha ee DB Well aad baan u hambalyeynayaa wada shaqeyntiina
waxa weeyaan DP Worldna guud ahaan wax fiican bay noo soo kordhisay waan ku wada faraxsanahay waxa weeyaan markaa anaguna saasaan diyaarad ku lahay idin kula shaqeynayna hadii nabadgelyada tahay iyo wax ka soo naga qusayo oo xaggaanaga soo qabeyda ay tahay aad iyo aad baa idinkana idin hambalyeeya ugu dambeyntiina qaar ka mid ah shaqaalahani loo soo xidhay tababarka oo la hadlay warfidiyeenka ayaa ka mahadceliyay xirfadahan la baray iyagoona si gaar ah ugu mahadceliyay maamulka hay'adda dekedaha Soomaaliland iyo waliba shirkadda DP World Maxamed Cabdullaahi Soofar Star TV Berbera Abka Dahab Blast iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Maamil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Blast oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel Waliba Dahab Blast waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Blast Google App Store ka ama Play Store ka mobile-kaaga kadibna raadi Dahab Blast marka uu ku soo dogo istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email-kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali nambar sireedkaaga e-Dahab intaasii kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Blast adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield badan $162 caalamka ayaa si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Blast shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Blast waxaad adeega Dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Blast adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Blast waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Blast